munaasabad si heer sare loo soo agaasimayo soo dhoweyn iyo sii sagootin ayaa waxaa loo sameeyey saxafiga weyn ee soomaaliyeed maxamed axmed xaaji cagmadhige. munaasabadaasi ayaa waxaa lagu qabtay cashadaahi dalka netherland ee magaalada rotterdam, waxaana ka soo qayb galay qeybaha bulshada iyo jaaliyada soomaaliyeed. kulankaasi soo dhoweynta cashada loo sameynayay wariye maxamed axmed xaaji cagmadhige ayaa waxa uu ahay kulan aad u qiimo badan, ayagoona ka soo qayb galeen dhammaanba qeybaha bulshada sida aqoon-yahano iyo fanaaniin iyo bahdii isboortiga iyo saxafiyiin. kulankaasi ayaa waxa uu ahay kulan aad u wanaagsan. dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta saxafigaasi soomaaliyeed ee cashada lagu soo dhoweynayay ee maxamed axmed xaaji cagmadhige ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad, ayagoona ahaayeen dad beri hore iskugu dambeysay uuna kulmiyey madashaasi in ay isku arkaan 40 sano kadib, 20 sano kadib iyo 15 sano kadib ayay is oranayeen dadka madashaasi ka soo qayb galay in ay iskugu dambeysay. waxaana kulankaasi soo dhoweyntahi ee ka soo qayb u ahay kulan aad u heer sarreeya. haddaba kulankaasi ayaa waxaa heese aad iyo aad u qiimo badan ka soo jeediya fanaankii hobolada qaranka waaberi cabdi baadil, isagoona mar waliba u taagan in damaashaadka iyo barnaamijyada iyo munaasabadaha jaalida soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka netherland inuu kala qayb qaato fanaanka weyn cabdi baadil, isagoona markaasna u qaaday heeso badan oo ay aad ula riyaaqeen dadka ka soo qayb galay munaasabada soo dhoweyntahi ee loo sameynayay saxafiga weyn maxamed axmed xaaji cagmadhige. isagoona ugu dambeyntiina maxamed axmed xaaji cagmadhige lagu soo dhoweeyey, isagoona sheegay kulankaasi kana soo jeediyey khudbad aad u wanaagsan, oona sheegay in dadkani wejiyadooda qaarkood ku cusub yihiin, qaarna aysan ku cusbeen. kulankaasi soo dhoweynta ee loo sameynayay wariye maxamed axmed xaaji cagmadhige ayaa waxaa qayb ka ahay soona ka qayb qaatay gudoomiyaha jaalida soomaalida cabdiqaadir cali nuune, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu wariye maxamed axmed xaaji cagmadhige muddo haatan aada u fogow mar labaad inuu ku soo dhoweeyo dalka netherland. wariye maxamed axmed xaaji cagmadhige ayaa waxaa kaloo uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in markii labaad uu ku soo laabto dalka holland, isagoona markaana la kulmi doono jaalida soomaalida ee ku dhaqan dalka holland. wariye maxamed axmed xaaji cagmadhige oo markaasna qabsaday mikrofoonka, hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan. iyo dadkii wakiilka ka yihiin ee iyaga laftooda jooga wadankan holland magaalooyinkiisa kala duwan. haddii aanu sheekada galno hadalku ma dhammaanayo, laakiin hadalka hore iska kaalin galay waqtiyo badanna waa helaynaa. aniga imaatanka aan imid holland waxaa igu dambeysay 2016, laakiin kuma raagin. hadda waxaan imid toddobaad inaan joogo si aan u arko dadka soomaalida aan ka dhashay iyo barnaamijyo kooban oo aan isleeyahay fursad ayaa loo helayaa ilaa safaaradda soomaaliyeed ee belgium, oo ujeedku uu yahay maxaa lagu noolyahay dadkeenuna inay ogaadaan in dad isku duuban ay jiraan oo holland jooga oo aysan u arkin in dadku ay iska mashquulsan yihiin. waxaan kaloo ku faraxsanahay dalada efsan oo midaysay daladaha sidoo kale ugu dambeyntii ayaa wariye maxamed axmed xaaji cagmadhige waxa uu sheegay sida uu ku faraxsan yahay in dalada efsan sida u midaysay daladaha kale ee ka dhisan